dadka xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta waxay indhaha ku wada hayeen koobkii qaramada Afrika ee dhowaan ku soo dhammaaday waddanka Masar oo maxamed xaraare si toosa nooga soo warramayay maalin walba. Hase yeeshee, dalka Masar waxyaabo kale oo aynan kubadda ahayn oo ay caan ku yihiin ayaa jira oo badan. Waxaa ilaa $12 bilyan oo dollar sanad walba ka hela dalxiiska waddankaasi uu ka hela lacagtaasi dalxiiska. Sidoo kale waxa uu leeyahay dalku gaas iyo beero fara badan, waxaana mihnad jirta in dowladda iyo dadka caadigaba ay caan ku yihiin oo ay ku tiirsayeen taasi oo ah kalluumaysiga. Maxamed Xaraare haddaba waxa uu la kulmay intii uu halkaasi joogay kalluumaysatada reer Masar oo rajo badan qaba. Kalluumaysiga Masar dadka qaarna waa u shaqo, qaarna waa u balwad. Waa mihnad si weyn loo horumariyey. Dalkan waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid a goobaha kalluumaysiga ku habboon ee dunida. Waxaa lagu tilmaami karaa marinka kalluumaysiga sababtoo ah ilbaxnimada Masar ayaa loo tiriyaa in ay dunida tustay habka kalluunka loo jilaabto. Iminka kalluumaysigu weli waa mid aad u horumarsan dalkan oo aad si weyn ugu arkayso xeebaha, balliyada iyo webiga Niil. Waxa uu kalluumaysiga Masar soo saaray ilaa 1.3 milyan oo tan sannadkii 2010-kii. Afar qaybood meelna wax soo saarka waxaa lagu iibiyey gudaha dalka, halka inta badan loo safriyey suuqyada caalamka. Tirakoobkii ugu dambeeyey waxa uu muujiyey in tirada dadka Masar ay 100 milyan kor u dhaaftay, taas oo ay macnaheedu tahay in dad dheeraada uu kalluumaysigu noqon doono qutul daruuri. Dad badan ayaa aaminsan in dalkani uu dhaqaalo dhex dabaalanayo marka la eego shidaalka, gaaska iyo beeraha uu leeyahay. Si la mid ah dalalka kale ee qaaradda Afrika, dadka ku nool dalkan Masar hanti qani kama wada aha. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu dalkani fakhri la liito. Hay-adda UNDP-da ayaa ku qiyaastay 40% in dalkan dadka ku nool ay sabool yihiin. In badan oo ka mid a dadkaas saboolka ahina noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Mar kasta oo uu munaasabada waaweyn dalkan marti geliyana, dadka saboolka ahi fursad muhiima ayay u tahay. Dabcan dhaqaalaha ayay kor u qaadaysaa siiba marka doolarku dalka soo galo. Dowladda Masar si taxadar leh ayay u dejisaa xeerarka kalluumaysiga maadaama ay soo badanayaan dhallinyarada kalluumaysatada ah ee mararka qaar doonaya inay xeerarka hareer maraan. Dhammaan harooyinka Masar waa loo fasaxay kalluumaysiga marka laga reebo meelo xaddidan oo loo daayay dalxiiska. Sidoo kale baraha dalxiiska ee ciyaaraha barafkana waxaa laga xaddiday harooyinka qaar si aan iyana kalluumaysiga gudaha loo dhaawicin. Dalka Masar waxa uu iminka u muuqdaa mid si tartiib tartiib ah uga soo kabanaya burburkii dhaqaale iyo rabshadihii siyaasadeed ee dhowaan ku habsaday. Kor u kaca dhaqaale ilaa 5.3 lagu qiyaasay ayaa dadka deegaanka gelinaya rajo iyo mustaqbal. Maxamed Xaraare, BBC, Qaahira.